kulankan oo lanku hadalay si shagaabuur lanku soo beelahay dhallinyarada koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa weliba gaban gaabiday. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo kaaladaas hay-adda SOSA walibana u qayb galeen kulanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya aabe aw Haaji Suufi, madax ku dareerta hay-adda SOSA bangiga caalamiga ee IBS, rugda ganacsiga koonfur galbeed ee soomaaliya iyo weliba dhallinyaradu ku shalkooyeen gobollada koonfur galbeed ee soomaaliya. Kulankii waliba intuus dareere diirada la ka saaray waana lagu hadalay sida shagaabuur nanka soo beelahay dhallinyarada koonfur galbeed ee soomaaliya. Anka hore intii waliba kulanku ku hadaleen qaar ku mid ah hay-adaha u qayb galay kulanka. Marka taasna may nagadaas ee fursadahan ka muhiimsan ee bangiyada iyo meel raad shirkadaha geek intaa xaadiran una sheegna fadaana naftirsho inay ku qayb qaadadan an ololeyowka daryeelka owlaada hana soo magaalada baydhabo naftirsho ka dayacan maddii aad banaanka adanbata aragaasa dhibaatooyin badan dhallinyarada iyo ciyaalka baha wajahayaan. Waxyaabaha hadda dareenkay kiyowmay kumid ah magaalada baydhabo hadda ka zaayidi qaarkiin intii aragdaan maayo dhallinyaro yaryar oo buundada baaliya koolo gadoogas hadda baydhabo ka zaayidi maaday maamooyinka dambweydii xaqiiqatan nambar yoona zaayidahaya mayka biirahaya owlaada yaryar ay dibiyada iyo xaafadooba ku gooyahaan. Shaqo abuur badan ka abuura ay tahay dhallinyarada yan ka abuura ay tahay. Marka horta dhallinyarada mar badan meel raay way shaqo abuur aan baahanta laakiin way siin sheegay dhallinyarada in meel raay shaqo abuurka dhallinyarada wal habaratay in ku weydiina hay'ado shileedii horta wal ku weydiina. Shaqo abuurka dadku aan baahan meel raay dhallinyarada wal habaatay saddex saaxiib ka sheegay oo kale way la baahan dadku wal habaradii inni bay la raayay shaqada businesska iyo qobadan wax soo saare ee si iskooda u shaqaysta. Taasaa marka waxay fududaysay inuu bankiga ku dhiirado inuu koonfur galbeed xarun ka samaysto isla markaasna ay dhallinyaradiisa ka faa'iidaystaan. Bankigu wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo ay ka mid tahay iibinta guryaha, kireynta guryaha oo bankiga real estate Safari Apartment ninkii yaqaano Zombe waxaa iska leh bank IBS bank products waaye. Xaafad wuxuu sameeyey tabeelaha Sheikh Ibrahim oo community based building ah. Qaar ku mid ah dhallinyarada koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ku hadaleen kulanka iyo waliba ka dheeradeena agabado ka horsuran inta shaqaabuur lan soo bee. Barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ah baa oo deegaanka ka jira ee ah ama inta badan lagu celceliyo in dhallinyarada loo shaqo abuuro. Xaqiiqadii aniga waxaan ka qabaa su-aalooyin badan, ma aha inaan dhaliilahay laakiin su-aalooyin badan aan ka qabaa. Aan u hadlaya dhallinyarada iyo bulshada rayidkaba, aanna u warqaba meelaha ay wax marayaan iyo siduu xaalku yahay. Xaqiiqdii markasta oo dhallinyarada deegaankan hay-adooyinshay galanta lan gelihi mase fursad la siiyo dhallinyarada deegaanku intii hay-ado galanta ka hayaan mase kambaniyaalka galanta lan geliyey ma dareemasana baahida dhabtee deegaanka ku jarta intii ay ku tarjumi karaan oo deegaankuna horbashay qayb qanaada karaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya aabe aw Suufi Haaji Cafaan oo gabagabadii ku hadalay kulanka ayaa weliba uusa ka dheeraday muhiimadii ay leedahay in shaqaabuur lan soo bee dhallinyarada koonfur galbeed ee Soomaaliya weliba uusa bangiyada ay weliba shirkado ganacsi ee ka howlgalaan koonfur galbeed uusa kala dardaarmay inta dhallinyarada koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo shaqaabuur lan soo beean. Gabdhuhu mar walba wasaaradda dhallinyarada sportska gaariyaalka waa bogsad bursadayaan aha way balayeen wasaaraddu bilooni leela dheele magaleeyo wasaaradda dhallinyarada sportska waa basin sheegay gabdho iyo wiilalka aan samantin sababtoo gabadha wasaaradda haweenka walaleyseedase afartan shan gabarkiya deerta intii afartan shan deerna wasaaraddu ngi xaqi leta sababtoo wayba ku ogaadaysan wasaaraddana agaasin waaxidada rogan iyo focal pointiga anoo been sheegana xan wasaaraddoon ku badna ina gabdhiin badan waan beenu sheego walaaleysa iidrugta ismahana rogta iyo xaanoo kale oo voluntary ka shaqeeyaan runtii aan mar walba way baan ololeeyahay youth gangs shaqan ololeeyahay mana shalb iyo gaaray gabar sababtoo ah way baana la jiraa mar walba gabdho sababtoo ah jir way buu qaaday waay ariintay waay inaaday waay abuuday waay iyo dalka. Ahmed Ibrahim Bulle, telefishanka iyo raadiyaha koonfur galbeed magaalada Baydhabo.